ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa tan iyo xalay gudaha magaalada hargeysa qayba ka tirsan xaafadaha iyo waddooyinka muhiimka ah ee magaaladaas ayaa lagu arkayaa ciidamo aan laga aqoon gudaha magaalada oo u badan boolis laga keenay magaalada gabilay ee ay degto jifada habar awal ee muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka snam muuse biixi ayaa waxa uu u muuqdaa in si walba uu ugu awood sheeganayo jifada garxajis ee beesha isxaaq isagoo adeegsanaya jifadiisa habar awal iyo sidoo kale jifada habar jeclo oo uu gacanta ku hayo siyaasiyiinta ka soo jeeda muuse biixi tan iyo markii xubno lagu magacaabay guddiga doorashooyinku ay isaga u gacangeliyeen doorashooyinkii somalilan siyaasiyiinta garxajis waxay u muuqdeen in si weyn ay uga soo horjeedaan tillaabadan balse kulamadii ay yeelan lahaayeen ayaa si xoog ah looga joojiyey ciidamo ayaana loo adeegsaday inta badan xaafadaha iyo guryaha ka agdhow labada s waa hoggaanka labada xisbi ee ucid iyo waddani ninka lagu magacaabo faysal cali waraabe iyo sidoo kale cabdiraxmaan ciro ayaa muuse biixi gebi ahaanba uu iska diiday in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed guryahooda laga sameeyo ama goobaha xisbigoo dh, xisbiyadoodu ay deggan yihiin ciidamadan tirabeelka ah ayaana lagu arkayaa agaga kala duwan ee ay xubnahan mas-uuliyiinta ah ku shaqeeyaan taasoo u muuqata inay tahay mid aan hadda saamaynteeda la dafiri karin isla markaana aan hoos loo dhigi karin hogaamiyaha naflacaariga ah ee snam muuse biixi cabdi waxaa uu u muuqdaa in si walba uu hoos ugu dhigayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee ay samaynayaan jifooyinkan iyo sidoo kale siyaasiyiinta cabdiraxmaan ciro iyo faysal cali waraabe ayaa muuse biixi uu si weyn uga digtoon yahay in ay sameeyaan kulamo kala duwan isla markaana ay qaataan go'aano gaar ah wuxuuna doonayaa in uu ciidamo ku afqabto kuna sundulleeyo dhammaanba go'aannada gaarka ah ee ay iyagu soo saarayaan hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka snam muuse biixi cabdi waxaa uu u muuqdaa inuu ku jiro waqhti adag haddana uu doonayo in awood ciidan u adeegsado garxajis ayaa waxaa hadda hortaalla jawaab rasmiya oo la doonayo in si toos ah ay uga bixiyaan dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ka soo baxay dhankaas iyo hoggaanka esnam hogaanka esnam waxay u muuqdeen in ay qaadayeen waayihii lasoo dhaafay tallaabooyin iyo go'aano kala duwan taasoo ah tallaabooyin aan gebi ahaanba meesha looga saari karin caqabadaha ay wajahayaan faysal cali waraabe iyo cabdiraxmaan ciro labadaba waxaa si toosa looga sugayey in ay meelmariyaan go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda meelmarinta go'aanadan iyo tillaabooyinkan ayuu ka hortegayaa ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi ciidamada lagu soo daadiyey waddooyinka muhiimka ah ee magaalada hargeysa waxay ka amar qaadanayaan sargaalka lagu magacaabo E, dabagale waxaa kaga hooseeya sargaal lagu magacaabo dawaco oo hargeysa saldigyadeeda mid ka mid ah haysta balse hadda si toosa loogu sheegay in uu hogaaminayo guud ahaanba ciidamadan gaarka ah ee ka hortegaya dhaqdhaqaaqyada mucaaradka dabagale oo taliyaha booliska ku magacaaban ayaana guud ahaan ciidamadan ay si toos ah u hoostegayaan dabagale marka laga sii tago ninka lagu magacaabo maxamed kaahin ayaa sidoo kale ah sargaal ama mas-uul kale oo qayb ka ah dibindaabyadan isla markaana si toos ah awaamirta dhankiisa markan u bixinaya faysal cali waraabe iyo cabdiraxmaan ciro xaaladdu waxay u muuqataa in ay ku adag tahay marka la fiiriyo ciidamada loo adeegsanayo cabburinta iyo culayska la saarayo si kalena muuse biixi ayaa xaaladdu ay ku qirirec leedahay meeshii ugu dambaysayna ku maraysa marka la fiiriyo jifada garxajis <muchas> waxay haystaan fursad weyn fursad xoog leh fursad aan marnabo qarsoomi karin haddiise uu ka faaideysto cabdiraxmaan ciro waxay noqonaysaa fursadii lagu gowrici lahaa laguna soo afjari lahaa hogaamiyahan filcaariga ah ee nidaamka snm ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi muuse biixi yo in si toos ah uu u qaato go-aanka kama dambaysta ah ee la xiriira dagaalka uu la gelayo jifadan garxajis waxay noqon doontaa iyadoona tijaabo kale oo uu mari doono hogaamiyaha nafilcaariga ah waxaa hadda uu taagan yahay bartamaha isgoys halis ah waxaase si lamid a isgoyskaas taagan oo jawaabta muuse biixi uu helayo bixinaya oo gacanta ku haya cabdiraxmaan ciro cabdiraxmaan ciro dadka falanqeeye siyaasadu waxay ku sheegayaan in hadda uu gacanta ku hayo mustaqbalka siyaasadeed ee muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflcaariga ah ee nidaamka isna cabdiraxmaan ciro tallaabo walba iyo go-aan walba oo qaataahina waxa uu noqonayaa mid wajaha islamarkaana banaanka soo dhigan nooca uu noqonayo mustaqbalka siyaasadeed ee muuse biixi haddii uu abaabusho ciidankiisa jifadiisa dadkiisa iyo taageerayaashiisa waxa uu gebi ahaanba ka dhigi karaa mustaqbalka muuse biixi mid mugdi ah tallaabooyinka muuse biixi uu qaaday dadka uu caburiyey kuwa u xirxiran iyo sidoo kale kuwa afka uu ka hayo ee jifooyinka kala duwana waxay ka dhigi karaan kuwa cabdiraxmaan ciro uu ka helo taageero xoog le in deegaanada c dagaalo ay ka socdaan naflacaariga s nm na laga adkaaday way taasi mar kale fursad siinaysa cabdiraxmaan ciro oo ciidamadii lagula dagaalami lahaa waxay u muuqdaan inay yihiin ciidamo inta badan s s c ku go-doonsan haddii ayba dhacdaynay dhanka s s ka laabtaanna waxay noqonayaan s s kuwo aan marnabo ka harin oo garxajis garab taagan gobolka awdal dadkiisu iyaguna waa ay farowriyaqaninsanayaan waxayna sugayaan maalin un inay fursad ku helaan muuse biixi oo dullaysan si ay uga aarsadaan gobolka awdal iyo muuse biixina keliya kama dhexayso dagaaladan gaarka ah iyo sidoo kale caburintii ugu dambeysay ee dadka deegaankaas waxaase jira in muuse biixi dhankiisa uu u muuqdo islamarkaana uu og yahay wixii uu ka sameeyey sagaashameeyadii duleedka magaalada boorame ee gobolka owdal dadkii uu ku xasuuqay iyo sidii arxandarrada ahayd ee dadka ka soo jeeda magaalada borame uu halkaas ugu laayey dadka reer boorame dhowaan waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin inaykasii mid ahaadaan nidaam iyo maamul jifo gaara ay leedahay balse waa lagu qasbayaa culays ayaana la saaraya haddii garxajis ay kacaan waxay ka dhigan tahay in reer awdal iyaguna ay kacayaan islamarkaana ay hubka qaadanayaan haddii reer awdal hubka qaataan garxjis hubkiisa qaato dhankaas iyo markala fiiriyo ee eh, deeganada n xorayntu ay ka socoto oo cid walba madaxa looga istaago waxa ay noqon doontaa mustaqbalkii siyaasada muuse biixi oo oh, gebi ahaanba lasoo afjaray hadiise cabdirmaan cur u indhaa ka daawado waxa ay noqon doontaa mustaqbalka muusebiiiooifaya doorashada mar kale oh, kusoo laabanayo cabdiramaan ciro oo siyaasad ahaan dilmay iyo jifadiisa garxajis oo rajo dambe oo siyaasadeed aan yeelanayn weligeedna duleysnaan doonta hadii maanta uu aqbalo dulinimada hadii uu soo dhaweeyo iyo hadii uu usacabtoba intuba waxay noqon doontaa tallaabooyin gaar ah oo dullinimo gelin doona jifada garxajis caruurtiisa iyo caruurta ooay qaraabada yihiin jifadaas kasoo jeedaan mustaqbal siyaasadeed oodamba male